بركات يسود بعد ما انا خيرتي انك حنا نشارك الصومالي لا تبي قلاصرو هذا والله يدمع 10 كان ما تقاضنا انه حويا حفير عشان بدل اوكي وحنا ما تقاضنا انه حويا وحنا الله يقانا سيلو ابورو وحنا الله يقانا بايثون ماتشواليس بايثون ماتشواليس ورتن سلاجر بايثون ماتشواليس وحنا الله يقانا فايل والبا كاس او كل ما ضدت بي واي او لو غدح يرى فايل كلاي oo sagna dot by ayaa loo yaqaan matchwalis tusaale oo kale markeenu joognay visual studio korkaan iman jirnay ayaan fail oran jirnay u fiirsa saaxiibkayo oo open folder arki jirnay oo dibadda oran jirnay desktopka aan inta sir gelinay waxaan sii boorti gelin jirnay library library goob match wal loo yaqaan wax kale maaha tusaale kulanka right click hadaan dhanka ku dhufano oo daana waxaan lesson 18.by ana dhahay tusaale kulanka aniga oran jirnay waxaan soo boortay gareysina library hebel ya xasuusta waxaan hoosay naga xiro cls okay waxaan hore jiray ya xasuusta waxaan soo boortay gareysina ee inta soo library oo kala duwan maray oo soo boortay gareysay su'aalo ka xulay jiray la soo boortay gare magtada loo yaqaan sqlite oo kale ama waxaan soo boortay gare magtabadii aan naqaano kale ee tekintara oo kale laga yaa tekintara laakiin library ugu dambeeyay baa soo qaadana ibaan daasan arkay in ka baan daaskaasi waa maxay waa library jira oo bayfintayna ku dhex jira kaas oo hadda lama dot by ah exceptions waxa dhex jira sababta loo baahan wax weeyaan shaqooyin waxa ku jira laga yaabo stringiyo waxa ku jira dollar table list functions classes waxyaalo kala duwan baa ku jira hadda waxaan leenahay bayfa ee match walis ka waxyaalo loo yeeranayo laba loo qaybinaya qaar ina waa samaysanayno samaato kalaan ku baranno iyo qaar samaystayno yeeli jirnay ku baan daas kan oo kale waa bayfan fayl jira oo soo install gareysan jirnay xasabi bin install baan daas marka waxa loo yaqaan hadda la idmo bayfan match walis waa fayl dot by ku dhabada kaas oo loo yeeray loo la soo importi gareysan marka aynu aynu rabnay faylka wax ka isticmaalo okay loo yeeray dot by ku dhamaada marka aynu yeerina hadii import waxaan adeegsano macnaheedu waa fail jira oo loo yeeriyo hadaan maanta inaga aya qaar samaysanna maanta ma samaysan karno match one kaasi aynu yeeran karayno hawsha ee bright match wars kala loo qayb wars kala loo qayb wars kala loo qayb qaar aynu samaysanna iyo qaar hore u samaysanna loo yaqaan built in bright match wars iyo waxa loo kala bixiya waxaan la qodob ka baan kuu sheexan kuri match wars ki si guud ahaan waxa lagu magacaabo ama lagu yeeraa deeyar ku soo dhaweeyo waxaan ku sheegnay waa bayfan faylis baan leenahay oo maxay qaxitaankiisa meel ku qoran waa bay waa fayl waa faylis ama xatira waa faylis daadkaasoo their extension code their extension extension ama format code ba dheh format code maxay yahay saaxiibkayo format fayl code maxay yahay dot by yahay aan wii inaguna he import one kasoo import garaysan ama one yeerina weli weynidi markii ee weli wii maxaan dhihi karaynaa weli weynidi marka inagu baahanaynu soota ee marka match wars kala baanu qaybinaa baan dhaanay qaar loo yaqaano built in ee both match wars dhe match wars waa la idmo ku hadwa la idmo built in tiina ku install gareysan ee marka lagu soo daray ee marka inu baahno built in install aan adeegsan jiray iyo qaar loo yaqaan user defined match wars oo maxay qaar inagu gacantina ku sameysano haddaba ta ku gacantay ku sameysana balan sameysan yuu dadku waxa noo yaala fayl la yaqaan lesson 10.by buu hal sameysana fayl aan ma dhaw u yeeran doono right click waan dhigi doonaa halkan new fayl baan leenahay faylkiina magacaan bixino haba la yaqaan op baa la yaqaan .by op.by waxaan ka dhigi doonaa inuu match wii yahay dadna faylkeena lesson 10 baa lagu dhex yaaran karayna tusaale oo kale waxa faylkeena noogu jira string kaliya baa noogu jira faariiq baa la yaqaan leeg oo wuxuu noo hayaa magaca tusaale wuxuu hayaa magaca loo yaqaano cabdi asiis bii noo hayaa ma u yeeran karaynaa oo inagoo faylkeena joogna tan u yeeran ma sadaad ay karaynaa jawaabtu waa haa si aanu soo importi garaysano iyo waxaan adeegsanaa waxaa leel jiray import inagoo joogna kii loogu yeeri wax leenahay import waxaa u yeedhaa faylkii magiisa muxuu ahaa faylka magiisa waxaa loo yaqaana op.by waxaa leenahay waxaa u yeedhaa oo u yeer baan leenahay oo markaynu dhaana waa fayl jira oo halkayna yaalade faylka marka waxaa leenahay import waxaa soo importi garaysa faylka loo yaqaan op by odhanaysi dot by iska da laakiin waxa la import waxaa soo importi garaysa op oo faylka magiisi haddaba maadaama kaadi yada awood weyn u leenahay inaanu soo daabacno nomkaas oo kale soo daabacna waxaa leenahay markaa
waxaan rabnaa soo daawada waxaan hybrid waxaan soo daawada library waxaan jira maanta wal qolaya qana oo waxaan ka rabnaa la soo daawana name ku dhex jira faariq qolaya qana name ee halkaan loo yaala wax ku dhex jira rabnaa soo daawada bin credit kiga hadaan ku dhufano abdulaziz ayaa la soo daawada doona wala ma yagna saaxiibkayo waxaan soo daawaday iriga la yaqaan abdulaziz halka laga keenay ku muu install ee lagu masaysanay way waxaan soo boortay gareysina faylka loo yaqaan maanta wal qolaya qana oo أوبدت واحد عن ديدنا مرة أوبدت عن دهنا واحد ناس بحد رافيل كواحد يالي كتير هادين نقارن يا نستريج هادين نقارن يا تابل هادين نقارن يا ليست هادين نقارن يا كلاس هادين نقارن يا فكشنز سيفن فهو عم دوب يقول نقارن سلفيل كينا صار برتقرا واحد قصة قاعد حلو نقول كتير ليست ليست ولا يقارن ستودنت يسوي نقول كتير ليست كلا يقارن ستودنت يسكا مقاعد نقول كتير حكم إذا مقاعد يقارن عاشا سيدو كلا واحد نقول كتير مقاعد يقارن حفصة مقاعد كلا لا يقارن موليد صدق ما مجا على ليس كينو قطيرة هذا أود مولا أنا هاي إنه بروفيل كينا تجونا أنا صام برتكرسنا ستودنتس قصدا بان ها وحلا أنا هاي اللي هم صام برتكرسنا ليبريري أما بقى إيه ما تقولك ها إما كمين يدو حلا أنا برينتي وحنا صدق بعضا مركل اللي تجوا فيل كان صام برتكرسنا يقانا أو وحنا قربنا ليس كيلو يقانا لي ستودنتس وين قربنا ليس كان صدق عليه حركة دنارتي دولا صدق عاي هاي تكلي كان ده نيمكا وفيس أرديه ثلاث صدوات عسى يحفظ يمولي مركب استرينج كتيرين وان صابر وان كسوق هذا ناي برينت كتير عن كذا ستودنت أو لسه أنا وان كسوق بالكار هادو تبل كتيرين تبل لفتي كسيدو كتيرين سكان وان صدوات سأل تبل الله يقانا أي بيس فور مول كتيرين وان قانا على مدر بيا قانا تبل كا أو على مدار ساين تروح لو كتير كسوق أي دي الله يقانا بقول ID kala la yaqaan laba boqol ID kala la yaqaan saddex boqol ID kala la yaqaan afar boqol ID kala la yaqaan shan boqol bay lagu jiray hadaba ma sign board garaysan kareyna hawlan sign board garaysan maadaama uu fiil ugu jiray sign board garaysanay iyo dhatuman oran doona la hybrid ka hadlo soo bin integraysa fiil kan sign board garaysan ma jooga kan sign board garaysan loo yaqaan oo dot waxaan ka rabnaa wal leenahay table ki loo yaqaan ID الله صل على إنك أوبه كان ككل أوبه فيلك هذا فيلك ما قيس على قناة ما قعد دونا هذا اللي بحكي رأسه وأنا بدوني اللي صدع بعي أيدي ذي ولا ترى صدع بعي بقول له بقول صدع بقول له فر بقول واحد قصة قاعد هذي وفيلك أنا صاير برتقرس أنا ما ماتشوا مر ما كان هذا ماتشوا يوم كان هذا فيل يوم كان هذا ليبر وسيمين واسك معنا وكان ذكر ماتشوا كي نقول ترى ما فيلك نقول ترى فكشن صار كلا فكشن ما يقانا نقول ترى سام isku geeyna qabana oo tarix isku geeynaa hal iyo xajida laba tir isku geeynaa a iyo b oo aan soo dhiibi doona okay determine waxa ku leenahay waxa noo soo daawada hadoo aan leedno a plus b noo soo daawada u fiirso function kani waxa ku sameysay wax ku dhex sameysay fiilka la yaqaan update boy marka a iyo labada qiimo ku dhahna isku geeyay loo soo dhiibi labada qiimo ma ka soo dhiibi kareena faylka kan ma ka soo dhiibi kareena ha waan ka soo dhiibi kareena waxa leenahay halka markaan jignaan leena op dot one leena op dot ma kan dhahay weeyaan op dot ma kan dhahay awood waxaan yeelan dhammaan wixii ku guda jira fake in aniga haddii noqonayso nameki haddii noqonayso student haddii noqonayso id ga haddii noqonayso function key waxaan rabnaa function ka loo yaqaan sameeyaan yeelan ka xaleen op dot sum ayaan leena oo function key hadda function key ma yeelan mid tirbu wateen hore u noqaan parameter ma doon wateen a iyo to a iyo b bu rabaa qiimahoodi saala waxaan soo diibanaa waa qiimaha la kala yaqaan 10 iyo 3 معنى الحياة طوال إياه سدح والله سوى قائل دونا وحالة كين دونا هالكن طوال إياه سدح والله قوك كلا شوف دونا مدونة طوال إياه سدح والله سكو جين دونا قيمة صوبة حيانا طوال إياه سدح والله سكو واسدح حياة طوال دال مكران قرينو بلا نيجن حاصل حقنا لا يقانا سدح حياة طوال دال صوبة حي طوال حد قصو قاعد دائي مكا استرينجي يو ستودنت اهجي استرينجي يو ليس يو هدو الله يدمو يو تبر يو فكش ما نيجن بكور هدو قراس كده حسي مثلان لاكور ولكن كلاس عن سرير كلاس لا يقانه نو لا يقانه كلاس حلا يقانه نو بتشري كلاس كلا يقانه نو واحد كتشري واحد فاري ولا لا يقانه أجس أيه بكوكو تشري وقيمة واحد هو هيست قيمة لا يقانه سكاري لا سكاري سكاشين بويس كلاس كم هو يوري كرنا إما جو تشونا كلاس كنا كا إما جو تشونا فيلكا هو يوري كرنا وحلا لا أو بتو حنكرنا كراس كيلو يقاني مجلس حنا ما أبوها ما هو نظير بالله هذا ما دام حنو كراس يهي ما دام حنو ما دام وان يهان بتنو ما دام حنو كراس يهي الكراس كي حسرين قانون أبشر تلقو شمك أبشر تلقو شمك أبشر تلقو يقانو حتى
objectiga la yaqaan hadda waxa uu ino haynaa saaxiibkayo gaaskiina ino hayaa oo mar walba gaaskii tagno awood waxa uu leenahay inaanu yahay wax gaaski ku dhex jira adoo noqonaya string adoo noqonaya function in waxa lagu jira string string yaa balan soo daawan marka waxa leenahay hadda oo ah objectiga loo wareegay functionka waxaan ka rabnaa faaribka la yaqaan ay isuu ku jira determinant soo daawac walayn oo waxaan ka horeysin kara wax loo yaqaan print ayaynu ka horeysin kareen walaan la yaqaan in go'e ee isku jira sagaal sagaashan kibaal soo daawada taala soo daawada waxaad ka soo qaadaa sagaalaska gudhiisa in function kale ku sii jira function la yaqaan welcome ayaa ku jira ka soo qaad ayaa bay ku jiray oo wixii loo soo celinay function kaas hadoo la idmo function kaas wixii loo soo celinay helay ereyga hello ana yaan soo celin bay hadana daanaba print wuxuu soo daawacayaa arinka ah hello world bari ma ka wanigid inta u yana gaaska gudi sarta objective baan ku shubnaa la yaqaan hadda faariibanka la yaqaan ayaga waxa ku jira waa soo daabaan function waxa ku jira soo daabay kareen haa soo daabay kareen waxa leenahay in faariibka loo yaqaan hadda uu yiri wax leeyahay print waxa la soo daabada ee function la yaqaan hadda waxa ku dhex jiray ee integer iyo waxa ku dhex jiray iyo function function la yaqaan rabna welcome waxa ku jira soo daaba oo ah hello word walaan arag in la soo daabaa iyo in kale wadii arkay waxa la yidhi ha soo tiyay sheegaya maadaama ugu ninka function keenaasi ku dhex jira galaaska weena function kan ku qasabnaa maana function waxay ku dhex jirtaa galaaskan sida dirtay ereyga waxaan ku dhex qori jirnaa isla naqaane ereyga la yaqaan self ereyga la yaqaan self hadii function ka qaado marku qaado hadii function ka ugu dhex sameeyay galaas waxa baara argument iga ugu horeeya self baa lagariga laakiin haddii gooniska ga yaalo waxba uma baahan wax la yaqaan argument bal ma kaan isla yaqna hadaan la kani manno aan soo ran garayno waxaa la soo daabacaynaan sababtu waxa weeyaan laazim ma aha in soo daawo soo weyn soo celiyaan rabnaa function functionkaasi in soo celiyaan rabnaa gabaa la yaqaan hello word in soo daawo ma rabno sidee darteed okay return baa leenahay soo celiya maxay ilaa dadkan kale aanu ka adeegsanay printigi hadda dadka laba printiga ka tanaasilna ama printigan ama printigan kama aanu ka tanaasilna waxaan ku bedelnaa qiimo loo yaqaanay return halana soo celiya ereyga ah hello weena suuli bal aan aragnay in kala soo daawacayeen kala dan wax iska masaxno halka dana function gun gudiisa soo daawacdan hello world function waxa ku soo noqota fiilkeena caadiga enter dhe hal soo daawacay eriga hello world ama bint ga ka tan ku maarno aanu ka deyno ay ma dhanka ka dhigi doona in function ku yeeday maka dibna kama print ka kasin doona hadoo la idmo leenahay print ha soo daawacay erigiha hello world ha soo daawacay internet ino socod socod kare gudiisa dhaxdhiga printiga dhag maneega doona in hello word iyo in kale la soo daawacay hadan ka diska masaxno dibna ugu ran gare waxa fil keenay ka waxa laga soo daawacay mar walba aan joogno waa kii wax soo imbeerti gareysanay waxa la soo daawacay hello word marka awood waxa uu yeelanay inagoo fil joogna inaan soo imbeerti gareysana fil kale oo ma matchwal kale ee naga gacantayna ku sameysanay laakiin waxa arkaysa mar walba inaan fiil keeni magaciisaan dhaweynay oo from op dot from op aan sa dhahnay ma ka maarmi karaynaa oo mar keliya masaan boorti mar keliya fiil keeni masaan boorti garaysan wixii ka dambeeyna shaygan deema masaan boorti garaysan karayna tusaale kalimka tan dhibaato waxay leedahay ma kanaan faro importi fiilka magaciisaan sheegnay fiilkaas hadduu ka kooban yahay ka hor laba meeg ayaa waxaan jidaa intaas oo terabyte of in faylala ama intaas oo terabyte oo in codisa ama ala yaqaan inta core keenan ama fail keenan buu weysin ina waa lagu wada yeernay marka waxaan rabnaa kaliya inaan soo import gareysano shayga kaliya ka rabnaa tusaale kale fail keenan waxa ku dhex jiray strings baa ku dhex ku jiray string oo ah name sidoo kale waxa ku jiray list sidoo kale waxa ku jiray tab sidoo kale waxa ku jiray function sidoo kale waxa ku jiray class class kaas oo teacher iyo function ku dhex jiray haddii ka rabno kaliya soo import gareysano tusaale kale waxaan rabnaa in la soo daabo kaliya id ga soo kaliya waxaa ka soo qaada fayl ka dhalay halkay noo yaalay op.by ee laga qaadan match walka in uu li karo local id ga oo ah table ma u yeelan karo inta kala maskiima kareen ha marka waxaan sameeydana waxaan la waas ka masax doona markaas ana weegsanna from balena from maktaba ee match walka laga qaadan op oo fayl ka dhigay magaxiga waxaan ka soo import gareysanaa kaliya ee table ki loo yaqaan id oo kaliya rab bas tiisna halaynay id ga soo kaliya naaso daa obiye maka dad wixii baan ka maarmin id ga kaliya noo soo daawac wanaarka daneen id ga kaliya la soo daawacay iyo in kale